madaxweynihii hore ee Puntland Cabdulli Maxamed Cali Gaas marna Soomaaliya ka soo noqday ra'iisul wasaare ku meel gaar ah ayaa yiri dhameystirka nidaamka xisaabta badan ee Puntland waa inuu san noqon mid marmarsiyo looga dhigo in lagu gaaro barnaamij siyaasadeed kale iyo mudugurdin waxa uuna sheegay in halkasan ee barka ka dhiman mudaxiladka madaxweynaha Puntland wax badan lagu qabo karo intii kale ee hartana loo daayo nidaamka kale ee iimaan doona dawladda hadda jirta ee madaxweyne Saciid waxaan baryeynaynaa sida talaabada ay hore u qaaday waxaan rajaynayaa halkaasna iyo barka dhiman inuu wuxuu qaban kara qabto insha Allah kulli qofka hadii meel critical mass ay gaarto oo hawshani ay gaartana dabcan dawladda soo socota ay ku qasbanaanaysaa in ay hirgeliso midada kale waxaan rabaa dabcan hal sano iyo barbaqo hartay waxaan maranayaa madaxweynaha xilgaarsiinta dawladda hadda jirta xilka yani teeramkeedii marka wuxuu qaban karaa inuu qabto baa muhiim ah waxa aan la qaban karin kulli cid imaanaysa loo deynaya yani dalal badan baa loo soo jeedinayaa saddexda degmo qaabka wax loo dooranayay macna dadku waxa leeyahay yani xisbiyadu qaarkood dadkii lacag siinayeen ma garatay oo lacag la bixinayo corruption baa jiray laakiin waxaasi first time ka xumaantaasi indhaha laga qarsan karaa ka bacdina next time dadku ayaga gaari doona waqti aysan lacag wax ku doorane ay mabda iyo xaqabad ay wax ku doortaan ay iska gaari doonaan ana waxaan isleeyahay aysan noqon in marmarsiiyo yani barnaamij kale siyaasadeed lagu gaarano taasi sax maaha ma garatay waxaan isleeyahay madaxweynuhu waqti waa haystaa hal sano iyo barax badan baa la qaban karaa intaha qabto tabartiisa kabacdina wixii kaloo la qaban kara hadla cidda kaloo imaanaysa markaa hawshaa loo daayo wala socotaayo de innaga 2001-kii wala socotaayo markii Cabdullaahi Yuusuf uu yiri waxaan ku darsanayaa dhibta ka dhacay dalka waad ogeediyo shidadii abuuray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa marka uu dhamaado mudaxiladkiisa waxaa la aaminsan yahay inuu wajihi doono loolan adag oo dhanka doorashada ah maadaama ay jiraan siyaasiyiin badan oo u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland uu doono Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena